taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiye ayaa maalintoodii saddexaad ololaha xisbigaasi cududooda taageere ay u hayaan xisbiga kulmiye ku soo bandhigay beerta xorriyadda ee magaalada ceer gaabi iyo weliba shaaricyada iyo waddooyinka magaaladaasi, waxaana taageerayaashan oo isaga kala yimi laamaha iyo xarumaha saldhigga u ah subaxnimadii saaka isugu yimaadeen barkulankooda beerta xorriyadda ceer gaabo, waxaana fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay guddoomiyaha gobolka sanaaga xisbiga kulmiye yuusuf xasan faarax, guddoomiyaha guddida kambeynka xisbigaasi ibraahim caraale ruush, iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye, kuwaasi oo dhammaantood daliilo kala duwan u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga waddani. Kulmiye ay kuma tartamo, wuxuu ku tartamaa waxqabad bulshada reer Somalilan. Waxqabad wuu soo bandhigay, maantana waxqabad ayuu soo bandhigay. Waxqabadkiisa ayaa shacbiga reer Somalilan ay ku dooranayaan oo codka iyo cududdaba ku siinayaan insha allah. Mr Falay oo ah barasaabka gobolka Sanaag, barasaabadiina soo maray, waa barasaabka ugu waxqabadka badnaa. Kulmiye inuu maantana hoggaanka dalka qabto mar labaad waa xaqiijiseen, aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Aad aragtaan xisbigii waddani oo aada u qaylinaya ama aada u caytamaya, waxay arkaan guuldarrada ay arkaan in loo dulqaato. Xigmad baa ku jirta xisbi saddex jir ah oo weli aan raad baran oo aan qaangaarin oo waddo hallaasiya hun hayay, kursiga hadduu furo waxay la tahay kuma habboona. Waxaad qalbi takhtakhay waxa weeye Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkan maalintiina weyta ka yidhi Falay baa halkan oo meel xaasha kale anigu ma caytamo, shaqsiya xisbi toolna ma caado. Waxaan leeyahay waar markii daadku soo ragmaday ayaa odaygu qalbi takhtakhay. Waa uga laba bustaa la saaraa layli maalintii. Habeennimadii dambe ayaa bustayaashii laga qaaday oo la yidhi waar iska soo ka waa dhacda waa tartani daadka xaabaale daaday baa dadka qaar u yaqaanaa. Waxa uu yidhi laambu haystaa waar laal ma haystee daadkii xaabaalow. Waxa kulmiye oo dhan baan anigu haddii rabbi xug maayo aan madax u ahay iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waynoogeyno waqtigii uu ku jiray baarlamaanka waa ninkii dokumentkii golaha baarlamaanku ansixiyeen bedelay ee voucher gareeyey ninka maanta isagoo 28 xildhibaan oo reer Soomaaliland oo dhan soo doorteen wixii ay go'aamiyeen voucher gareeyey ma ninaynu dalka ku aamini karaa. Waa xusbiga miyaaldii bawdeen xusbiga ceer Sanaag iyo sool xusbi kale wax gaadhsiiyey ma jiro. Waxaa ku tartamaya barnaamij 7 qodob ka kooban. Barnaamijka waxaa ugu muhiimsan oo saldhigo ah kobaca dhaqaalaha ummadda. Haddaan ummadda dhaqaalaheedu kobcinin, ummaddu ma noqon karto ummad karaamo iyo sharaf leh. Halka waxaa ka maqlayay odayaal leh sandaladdii Warsangeli baa halka fadhida. Sandaladda Warsangeli xisbiyada kuma milanto, waa sandalad guuna, waa sandalad guryaheedii joogta. Muuse Biixina waxaa lagu soo dhaweeyey hadaftimo iyo sandaladayadii guunka. Xisbigaanu dadka marka la qoqobayo Soomaalilan oo dhan miyaanu midayn haddeer waryaanu isu keenin kaatumar yaa la heshiiyey yaa Soomaalilan midayey reer ceer gaabow. Innagu waxaynu ilaalinaynaa midnimada dalkan, waxaynu ilaalinaynaa isku duubnida dalkan. Kulmiye wax la hubaabuu soo iibgeeyo waxaasu muxuu yahay oo reer Soomaalilan u soo bandhigay oo maanta aynu ku raacaynaa oo waxaasu muxuu yahay 7 sannadood waxqabadkii uu qabtay. Waxaan leeyahay shalay taageerayaasha qaar baa kolley gacanta cid ula tegayey, qaar baa dadka leynayey. Waxaan leeyahay siyaasad wanaag. Kadib markii taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ka soo dareereen beerta xorriyadda magaalada ceer gaabana waxay mar labaad lug iyo gaadiid ku soo mareen shaaricyada waaweyn ee magaaladaasi iyagoo qaadaya heesaha khaaska u ah xisbigooda. Cabdiraxmaan Axmed, Ilsar, Star TV, magaalada ceer gaabo.